السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنت أبون داوديال هل كان نغا داونيسان وستار تي في كسو دوا دا برنامج كارا ونغو تلقلني إنا كغا هدلنو نورمال ميت كعبد قود أبيس و أه مركي وغو ريسي إيه أن فرصت كهلنا عبد قود أن ريس كقادنو هل كان كسو غنا هاينا واردو ليري هوتيل وكيا لمغالة دا هرقيسا عبد قود أبيس سو دوا ما كولاي هاي الله يعشق ولوي waxaan maanta doonaa inaan taariikh nololeedkaaga wax yar ku saabsan ka ogaano intii aad waddanka ku sugnayd iyo intii aad qurbaha ku sugnayd khaasatan Soomaaliland oo hadda ku sugan tahay iyo waqtigii Soomaaliya Abdigood markii ugu horeysay waxaan ku weydiinayaa noloshaada markii ugu horeysay halkii ka bilaabantay runtii aniga noloshaydu waxa ka bilaabantay magaalada Burco la yiraahdo halkaasan ku dhashay sida taariikhdu ay sheegayso waxaan dhashay 1900 iyo bari hore maalin sabadaan bay ahayd 15kii rabadaan 12kii maalinimo 1907 waxay ahayd 6kii bishii 2017kii wa maalin markaa haddii la isweego taariikhda carabiga iyo taariikhda markaa miilaadiga way is imanayaan maalin salaasa شنية تونكي رمضان وبي تونكي مالي نمو تدوبي لا تكي ديسمبر إيه هل كاسا يكو سوك عامي حافظ وحن كل شيء هنتي بريق برعو أمريكا إيه لما سنوات كدي بان سو قورني أفقو يان سو قلي هل كاسا إلا سيديتن كي كوني سيقال بقولي سيديتن كي كونو لا دوك سيقيقي هوسي وحن كبلابي ملعامل هيك وحنا كبلا بين معالي سعيد يا معالي الدعالة يا ملعامل هي دي كل الدات كتركي رابر عاها بقرنايا دبرنا وحنا قال معالي قاسم بان مكيد بقلي يا الله ونحرستي افسد حد وين تسد حدا معلم بقى كبعلي دكسي خاصة أيام كوني سجال بقول يلا بيا تدواتن كي تقدر شغل كلا يلا كبلا بين جلاسكا هذا dugsigaygii hoose halkaa togdheer dibadna waxaan u gudbay dugsigii dhexe maxamuud axmed cali kabacdi ayaan secondary sheekh dugsigaygii sare tagay haddana waxaan kusoo noqday sheekh bashiir haddana sheekh baan tagay haddana sheekh bashiir baan kusoo noqday maya sheekh waa magaalada sheekh dugsiga sare sheekh baa form 1 iyo form 2 qaybtii hore ka galay form 2 qaybtii dambe iyo form 3 baan ka galay haddana aan ka galay haddana sheekh bashiir فون فورك أيان هذانا أدوك قيبتي هوريه لا تحان تي تحان كنت سوي لواني كتري تحان كي بشيخ بشير يميان كبحي مركا هرت تاريخ ده يدي ده إسكولك إنت هاسي أحيد إنت يعني إسكولك كتري بوا وحن كم نقضي أما شيخ بشير راحات فم تري أيام وحن كم نقضي حلكي قبل كتقول يركو بدعته مركا تاريخ ده داس إسكولك وإنت كبعدي adigu de markaan duuduub kugu soo qaado Soomaaliya dii la oran jiray berigaas bay ahayd kacaankiina siyaad baruha xilligaan anigu jaan qaaday markii dambe aad u ciyaaray gobolada iyo xamar baan tagay xamar baan isla markaas oo markii aad dugsiga hoose iyo dugsiga sare ba kaga baxday sheekh may burcanka dugsiga hoose iyo kii dhexe waxaan kaga baxay burco kii sare laakiin sheekh iyo sheekh bashiir baan ahay sheekh bashiir baad ahay markaa iyo sheekh magaalada la yiraahdo markaasi baad u wareegtay xagga iyo xamar adigu kubaddii iyo adigu xagga ayaan tagi jiray dhankii kubaddaad ahayd ciyaarto firfircoon oo ka mid ah wallaahi adigu haa 1983kii baan gobolka tagdheer ku biiray markaas waxaan ahaa goolwale sanadka hore weliba adigu goolka maan haynin cali bashiir la yiraahdo goolka hayay anigu raseef baan u ahaa intii ka dambeysay markaa adigu aan ahaa goolka sidaa ku hayay markii dambena wadaadkaagu Ismaaciil Sumayka ayaa lagu tagay manaadigii madbacada isaguna halkaa inoo soo fadhiya markaas ayaan ka dhoofay markaa hanoolaatadii daadigu ruushka qabtay scholarship ku helay markaasi markaad xamar ka tagtay ayaad qurbihii u gudubtay qurbihii oo noloshii aad kala kulantay noloshayda intii ugu adkayd haye sanadadii aad ugu dhowrka sanood ahaa ayaan ruushka wax ka dhiganayay markii hore waxaan kasoo bilaabay magaalada leedahay Almata oon luqadda kusoo bartay kadib baa waxaan imi markaa Almata waxaan joogay Timirezevski University ee Mitchell la yiraahdo halkaas ayaan haddana 89kii waxaan imi Moscow 88kii baan Moscow imi haddana markaa MFA baa loo jiray Moskovski Federal Academic halkaasan markaa adigu aan dhameysanin kasoo baxay
noloshaada kala badh ayaad ku soo qaadatay halkaasood xaas ku yeelatay awlaad ku dhashay maasha allah noloshii ugu saameynta badneyd baan odhan karnaa ayaad ingiriiska ku sugnayd mid aan qof bilaadan oo intay bilaadan kula yaryah intay kala kulantay baa igala soo kulantay adigoo noo taabanaya noloshaasi noo dulmar dabayaaqadiisii ayaan inan iyadu markaa deganayd wadanka kanada oo ingiriiska timi ayaan isku guursanay calaf halkaa keenay samse maxamed maxamed maxamuud baa la yidhahdaa deedna adigu laba caruur ah iyadu kanadi markaa deganayd anuguna waxaan deganaa ingiriiska laba hablood baa ilaahay na kala siiyey maasha allah labada habloodna sahareya baa la kala yidhahdaa salma maasha allah sahre oo ah inantii curada iigu horreysay waxaan dhalo dadka taan ugu jeclahay maasha allah iyo salma oo iyaduna ah inantayda labaad maasha allah iyadana aad u jeclahay labada hablood oo imika iyagu kanada magaalada orawa la yirahdo ku nool halkaana waxbarashadoodii hooyadood baa haysato korsata oo dhaban adeegto korsata de maasha allah kabacdii 2001 ayaan imi wadanka maya burco burcad ku soo laabatay deedna waxaan la kulmay xaaskayga labaad oo inaabtiday ruma ahayd markaa ilaahay naxariistana ha ka waraabiye adigu halkaasunbay calafku ishi shiishkii hore ku dhacay 2002 aanu xaggaa ku maqan baan ayadoo halka joogtaa meherka igu dhacay 2003diina waxaan keenay ingiriiska dalna bay la timi muddo markay joogtayna way xanuunsatay adigu xanuun baa ku dhacay naaska bidix runtii taasoo markaan muddo yar isqabnay weliba saddex sano meelaha markaan isqabnay ilmaha yaree hore uu dhashay ilmaha labaadna ay uurkiisa may ilmaha labaadna wuu jiray markaasay xanuunsatay muddo rafaad adigu iyo bunkaankeedaas alxamdulilah rabbilcaalamiin waxba ilaahay nama tusin 2011 ayay waxay ku geeriyootay ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya magaalada london la yidhaahdo labadii habloodii aniga ayaa isku soo fakanay markaa runtii haddii aan halkaa ku yara taataabto inkastoona jeclay inaan noloshaa yara adig ku sii raago haddana soomaalidu waxay ku maamaxdaa gurigaaba waa habaar laakiin ereyga la yidhaahdo gurigaaba waa markay gabadhu guriga ka dhimato waa nolol aad u adag runtii oo awlaadna meeshii taalo iyo aabbihiiba xitaa kala lumaya oo ilmihii de eedda ka haysta abdi ka haysta adeer ka haysta walaal ka haysta ilmihii guriga ku wada noolaaba xitaa kala tegaya markaa mid walba meelba cuqdad ninkiina naa kale iska guursanaya deedna gurigiibu baabaayda waa gurigaaba markaa mahmahdaasan damcay inaan beeniyo si aan caruurtani cuqdad meel kale maadaama aanay ahayn de caruur aan hooyadood kala tagnay ay tahay caruur laga dhintay inaan anigu noloshaydii markaa intan dee hakad geliyo aan u soo jeesto markaa sidii aan rajadan u korin lahaa oo aanay dee u arki yacni waxaan anigu qabuna ayla qabaan markaa waxaan sameeyey si ay u dareemaan iyaguna inay hooyadii u ka baxday ayaan aniga iyo labadoodo keliya nolosha wada qaybsanay markii ugu horreysay ood booskii hooyanimo damacday inaad u buuxiso waxaan damcay inay ii qabsadaan dhaqankii iyo nolosha dabeedna somaliland baan keenay somaliland markaan keenay walaashay sahre maxamed xuseen baahayn jirtay aabahayna waa noolaa alxamdulillah burcaan keenay markaase waxay qabsadeen horta noloshii halkanay wanaagsanayd deedna kabacdi 1913 bishii lixaad markii uu aabahay shanaad aabahay markii uu dhintay ayaan caruurta ingiriiska wada tagnay halkaasaan ku soo hayay muddo aada u fara badan markii hore iyagoo duduuban baan guriga walaashay keenay walaashayna si wanaagsan bay ka yeeshay way korisa noloshii bay usoo adkaysay moogta bayskii noloshay soo bartay hooyaday oo kale maanta dee ilmagood
ilaahay waxa ay waxaanu hay 92 hablood nin baa maal loo tirintay ilaahay naxay sanaa ka waraabiye maxaydiin waxaan haysteen aabba iyo hooyo ilaahay waxaan haysteen marxuumada marka muddo 5 sanadooda ayaa waxa geeriyooday markii aan qurbaha joogay horta hooyaday 2 sanoodii barkadi marxuumada dhimatay 2 sanoodii barkadiina aabahay baan dhintay 5 sanadood oo ahaa 5 sanadood ee noloshay igu adkaan soo maro qofka bilaadanka wuxuu jecelay 3 qof ayuu ugu jecelay waxaaskiisa gabar ha noqoto ama nin ha noqoto iyo aabihii hooyadii ayaa muddo 5 sanadood iska kaday waa marxalada ugu adag runtii markaa runtii markuu aabba dhintay baan carruurta soo kaxay ingiriiskan keenay markaa runtii waxyaabaha ugu badan ee aan ka soo maray waxaa ka mid ahaa la isma lahayn anigaygana isma lahayn cabdi good ahaan baad malaa caruur welibana hablo ah korin karaysa laakiin wax waliba waa dhabar adeegaya samirka nafta wuxuu baad weydiinaysaa yaa dhalay ilaahayuu ka beeray yaad uga tegaysaa marka waa inaad fays karaysaa ama waajahdaa duruufaha adag wixii aad qaban karaysaa aad qabataa wixii kalada aad ilaahay u daysaa ila ma qaban karaysa marka duruufaha igu adag ee aan ka soo maray waxaa ka mid ahaa hablo badan oo jaarnahay abaya yara caawin jiray oo timaha igu yara dabi jiray markii dambe bilaadankan waaday way sooda kara hayeesanaysaan adigii baa yara khajilaya marka wax aad u adkaa dabitaankan daraba waa ahta ugu badan inaan barto dabitaanka ayaa ugu adag caruurta hablaha u meydhashadooda iyo u feerashadooda iyo waxaa intay maxamuud nolol bay isii bartay laakiin waxay igu adkaatay sidaan ugu dabi lahaa waayo hablihiina u dhiibmaysid qolooyinkan koofeeraduna haa koofeeradiyo meelaha timuhula lacag baydhan weeyaan teeda kale ilmihii markaad sidii etoobiyaanka lafta ku soo dhejisa u uraya timihiile waa inan yar waa in loo maydhaa bay noqonaysaa wiigii 2 jeer inaad u maydhaa ama maalin aad u maydhaway haddii kale ismeel buu samaynayaa hadhowta iskuulkaa lagu qoslayaa haddii ilmihii hooyo leeyihiin waxba lagu qosli maayo hooyood bay u imanayaan oo odhanayaan hooyo caynkaa caynkaa laakiin markaanu ilmihii lahayn hooyo u yimaado wixii eray lagaga yidhaahdo iskuulku way damqayaan marka wayna taala ka ilaalisaa deedna waxaa soo iibsaday madaxan yaree xijaabadiina lagu hayaysay soomaaliya iyo timahan wiig ah deedna inta iskuulka ay maqan yihiin ayaan sii dabi jiray dee barashada halkaa markaa runtii hadday rag yihiin ee masaajidkii iyo maqaaxida baa kuu raacaya tee labis badanna bal shaar iyo surwaal iyo kaba yeerantaad ugu jiftaabaad leedahay naca labayna marya dee laakiin hablo ilaalintoodii nadaafadoodii koristoodii waa inan waxyar hadday ka siibtaan waa ceeb yacni waxaasoo dhan marka waxay noqotay noloshii inaad noloshii meel bay tegaysaa waxay shaqaysaa nolosha ragannimo 9 subaxnimo ilaa 3 galabnimo inta iskuulka ku maqayeen weliba intaasaa waxay weeyaan inaan gurigii hagaajiyo huufargareeyo dabagaab intaan u xidho ila cid hawsha yaan la sugayaa ma heblaayo kaalay haddana inaad raashinka u kariyo maxay doonayaan tani waxay jeceshay ta waxaa tanna waxay jeceshay waa anna wax gaar aan jecelay sometimes waa 3 dheeri kale saari jiray nasiib wanaag cunto kariskan aad u aqaanay moogti marka waxay noqonaysaa haddana dharkii kala mayd sayskii iyo qiyaastii iyo xaragadii iyo wixii kala baro yacni waxay ahayd duruuf igu adkayd laakiin aan anigu aad u injoy garaynayo waayo markaad wax u dhabar adeegto wallaahi haa haa marka hablihii markay imaadan waa inaad wadaysataa iskuulka maxaa lagu soo yidhi wax iska celi naca laba waxaan siri jiriya hooyo dareemin deedna labadaba waxaan geeyay iskuulka karateega waxaan isidun halaga cawdo eede adigu ha cabanin ilaa raganimona way yaro shidaysaa hooyadu wax badan ay u sabirta haa deedna maalin walba waa la soo cawda inantaadi baa ka dishay naa maxaad u dishaa dhowna waxaad iska celi haa in leeyahay hadday kuu soo cawdaan waa niyato moogta haa haa de maxaan sameeyaa si kale oo aan kaga baxaa ma jirto moogta marka markii dambaan arkay taweyne yaro xoog weynado inay wax dilayso ayaan baaleyga geeyey shoo baaleygu ba xubnahan aa jiljilcaayo oo way isku labarogtaba ciyaalkii warheed xagaad markii dambaan baaleygiina ka gooyey dee inan yaro balaaalayidhi dagaalka timahayaan lagu qabsanine marka ugu horeysaba hirdu ku dhufo ama ku dhufo inan yaro sanku dhiigayo cadaan waan soomaaliyeeduma maalin kasta laga keenaa na aabba halkan maxaad ugu dhufatay sawdigiin wax iska celi marka la tagana waxaan ahdaa ku wada aabbo yay caban wax weyaan atliis anigiina aabbaan eeg hooyadu waa ogeytay inay dumar tahay laakiin halka ay goodaa ama inan yaro maqalin ka qaadeen oo baad ka qaaday dee anaa islaba rogaya
marka inta deha wixiina eeg waxa engineeriyada ilaahay way kala duwanto dumar baa lagu talagalay inay wax kuriyaan marka waxay noqonaysaa haddana habeenkii waa inay ciyaartii hooyada helaan anigii suuq ma tegi karo carruurtiyada guri kagama bixi kartid qofna kaama haynayo dabeed waxay noqotay markaan homeweyga u dhigo intaanu sit roomka kursiga ka qaado ayaa intaan furaashka iyo duufeedada dhigaabaan halkaa masaaraa ku ciyaari jirnay entertainment si aanu siiyo waan u sheekeeyaa hooyadood uga sheekeeyaa yacni waxay ahayd iyo noloshii a markaas raggii baanu isku yaraanay waayo dumaru maanta badis aragnaa carruurtii waan soo kaxaynaya iskuulkaan keenayaa subaxii ragga soomaaliyeed kuwan iska qaylo oo iska seexdaan deedna dumarkii baan isoo daaragnaa markaasaan waxaan bartay ragga kii wanaagsanaa iyo kii xumaa waad baranaysaaba markaad dee subaxii waalidiidii hooyooyinkiisa aragtaan iskaanu wada fadhiisanay maalintaan janis helo ragoonayo bal wadaaddiisa cabanayso halkan ka faanaya markaasaa sidii dumarka dee dumarkii baa la jogaa yidhahdaa nacas nacaskeeda hadda ka hoostaan ka leeyahay waan waxaayo waxaas aqalkaa ka dhimanay waxa u qabo waxa u qabo midaa yesi jiray oo haddana aqalkiisa ragannimo kulabaad arkaysaa de gabadhiisa bay ka muuqataa nimcaad waxay kugu darantay markay hablii ku soo weydiiyaan ili dukaamadii baan u raacayaa waxbaan la soo adeeganayaa ay ku tiraado horta cabdigoodo walaala googaradiisa u sanagahay dukaanka halkay ka taalay markaasaad hadda telefon kusoo diraysaa markaasaad sa dinaca faransaawigaasoo madarga bunigaa adigii baabaha dumar eeg tii dumarkaanu batay laakiin waxa aan ka helay faa'iido aanan nolosha helin waayo adiga arkay ragga soomaaliyeed imika haddii ilaahay xaasisiiyo waxaa laga yaabaa boqolkiiba sagaashan sidaa loo dhaqmi jiray aan loo dhaqmin way ugu yar tahay dee waxa ugu yar waxa ugu yar gurigaad soo gelaysaa dee ninku xoolanaya gabadhiyo daalan maxaad qabataa maxaad ka shaqaysaa cunto yaru baad karisaaye anigu saasaan odhan jiray laakiin markii lix casho qol yar aan ka dhammaan waayay lix casho hagaajinta qol yar dee maya xubnihii gurareen ayaan u garaabay dumarka oon ogaaday waxay qabtaan waayo ninku xoolanaya maxaad qabataa hadda isagu sideed saacadood ba xafiis fadhiya ama shaqo yar qabana ayood moodaa inuu diyaarada qaadqaadaye masuu markuu imaado oranaya iduug bal gabadhan sideed iyo labaatan si afar iyo labaatanka saacadood intay hurido mooye taagan ka waran kajada ee mar caruurtii mar isagay ka fekeraysa mar wax karinaysa anigu waxaa maan arki jirin laakiin markaan qool yar baan kuuri qoolkaygii waliba maha kii ciyaalka lix cisho ka dhammaan waayaan taagnaa uun ayaantaa saa weegay baan layidhi wallaahi yacni waa inta ugu yar waxaan aada ula yaabaa daalka intaa lee gabadha daalan ee isagu marku soo shaqeeyey uu qaylaa tegey ee uu habeenkii kiiyo cirka maraayo murqaanla dee magaraasa haaya haaya intuu yimaado gabadhiiyo kala dhacday damco inuu wax ka doono subxaanaka ya cadiim yacni waa naxariistarada ha waa naxariistarada dee ragga haysa markaa runtii waxaa kaaga daran imika dad badan oo ku daawanayaa maanta aad faa'iido badan siin doontaa wallaahi faa'iidada kolle rag badan loo soo maray way jiraan nimcoy laakiin waxa aan kaaga soo qaadayaa waxyaabaha aada igu cajaabka badan aabbahay ka dhaxlay waxaa ka mid ah nin weyn oo gariya gafuur loo shaarabo loo sida idaadee cirra leh oo intuu gabadhii caruur ka baxay lacag haysta oo qadadiina isagoo sidiisiiyo yimi waa waxyaabaha lala yaabo war hadda xabad tufaaxa gabadha u keen xabaddan tufaaxii qiimo ma le marka la yibinayo laakiin qiimahay gabadhaada la leedahay guriga markaad soo gasho aad afka u geliso yacni naxariista gasho oo keliya ciyaalka waxbaa u keenin halkaa igu yira jooji cabdigood haddii aan ku weydiiyo shaqadii guriga adigoo shaqo kalena ka hayay maashi iyo xaaska xanuunkeegii iyo sideed waxaas oo dhan iskugu haysood hawshaas oo dhan uga soo baxday wallahi waa su-aal adag nimcoy waataan hore kugu sheegay waxaan kuuli haddaynu galo halkaas way yar qayro badan tahay laakiin bal waxaad ka warantaa gabadhiiyo lagu yidhi sanad kadib bay dhimanaysaa qofno oo shan lix sano sii noolaa oo hadday hindhistaan sano soo toloma imika shaqadeydu waxay ahayd habeennimo waxaan shaqayn jiray lixda habeennimo ilaa lixda subaxnimo saacad baan lahaa markaa fasax gurigayga shan iyo labaatan minit baa shaqada looga tagaa iyo shan iyo labaatan soo socda saacaddaas iska daa wax kale saacaddaa yar baan soo jirin bal haddaynay nooshahay iyadiyo labadii ciyaalaha marka waa inaan sii socdaa soo socda iyo toban daqiiqo aan inay neefsanayaan iyo inay magaraysa nool yihiin baan eegaa misaan dib u noqdaa yacnii taasaa xitaa aan dee ku soo jiray saddex sanood iyo laba bilood qof iyadoo hurdaad markay dhaqaaqa wadaal soonaysa malaaway ka baxday deedna sankaan saari jiray dhegta
ما كان صدر كتير نوش هاي الحمد لله ده تاس يضا يحيسو أيام هتنا عيال كي يسكول جين تودي يضا واللي بقى أنت لحد بلادو قد مية كل من يسمى محمد وإلهي راح يحسن هاك ورابي أبين بابا حنصت أنت كهري سك على عرق كل حد يديه وبدي سيك على عرق قفتي ولا جسك حيني بوها لكن مركز صباح كهذا قف لهي بهيدو صلاة الصبح مركز وده تكني إنه وحيكون سيسامح دينه كلا تجنو يعني بالعدو يوم كمر كل ده سنة بتقولين وين بريتن صرنا بقفة فورفة إسلي ذهن يعني هدي ده يدوجي يمويد أكل كهدات كبر حيس ده يدوجي يمويد يسامح يسامح ولا سنو كذي مركز قفة بالعدو أفري الله بعتن سا أفري الله بعتن شير معلن تما شيء لعتن شير نلاش سنة بتقولين سنة لا هي بقفة كي هرين دونين أتمنى ده تودي ميد عنو شخص لحسن يدي راض بسين ولا إنتي لازم سنة بدي ما نسا مركز أنا قف بالعدو نو شيء كذي haba iyo hooyadeena ku dhaho cid ma sheegin waayo waxan diiday Soomaalidu haddii xanuunsato iyaga ba ka soo dhaweynaya marka uu sheegto waxa sidee ku salaamayaan dhirigelin ma hayo saay imka kaasi baxayso dadada dhaqtirta orinjitay leeyay iyaga ilaahay iyagu ay xasan dadada dhaqtirta orinjitay leeyay iyaga ilaahay iyagu ilaahay ma aaminsanay gabadhan maxaad siisaa ma aan ku dhaho maxaan siiyay ilaahayda abuurtay weeyaan maalin bay dhimanaysaa iska ilaawa marka sa waxa kaaga daran hadii shabinka doonaysaa soo saartalo bilayadii labadii ciyaalaha marka aadna weyn aan dib u arraa soo qaataa de gaariga soo saarta at least aad u arkaya ilaahay baa og de waad ogeyd markii ugu dambeysay runtii de aniga dhabta saa ugu hayo sariita sariitan markii de qofku bararay ay kooma gashay sariita dhibaysa markii habeenkii intaan dhaqtarka joogay intaan anigu sariita saa ugu jeefsadaa saa isu soo saari jiray si ay ma aragtay aanay sariita u dhibin de rajum baynu lahayn ilaahay baa nafta ogey yaalkii baad dadu dhabteeda ku dhimatay ilaahay naxristay ilaahay naxristay janaa ka waraabiyo kalooshan noocaasi way adag tahay laakiin hadana runiyo cabdigood waligaa guriga saacad maan joogi jirin de hadana ilaahay ba isiiyay sabarka way ilaahay markuu meel ka qaaday meel buu buuxinaya subhaanahu wa ta'aala de subhaanaka ya cadiim de weeye ilaahay ba ceebkana sahan een marka waa aayadka ilaahay waxyaabahan horta uu ilaahay qofka wax ku tusayo marka runtii adigu deesaasan isugu koobay markii damashqadii waan ka tagay ilaahay reerku baan ugu ahay kaaga iyo dadaalkaaga waxaad maanta halka ku soo gaadhay awlaadaadii ku qirsatay ma sha Allah baan ku leenahay marka waxyaabaha igu dhaqan ka xunaa halkii wax ka mid ah ragga Soomaaliyeed halka ay haweenkii iyo caarkoodii geeyeen anigu inaan macnaanto waay waxaan wax baray waan inuu ka dibadda ka soo saaray waa inaan inuu haad habeen kaco oo haabahayga hafiyan dabeeluhu hidii samaha haadku habeenkii miyuu buduulaa bal ka war haddu habeenka ah hadana soo deema wareerayo ragii maxay noqdeen hadiimadan u baaqday kala hadashay samada hooyiga ka saartaa horseeday halista aniguna aan u horeeyo ragu waan ku jiraa marka waxaan ka sheegayo oran maayo anigu waxaan ahay allah anu ma yihiyo kuma mid yihiyo waxyaabahaas ugu liitaanahay laakiin in runta loo sheegaa haboon maanta waxaad arkaysaa toddobaatan jir inantu awoogu ahaa inantii ay saaxiibka ahayn shukaansanayd deena inantii intay la soo hadasho oo awoogu stupid baatay maxaad saaxiibadii xalato ku haysatay gaarigaygu saarnaa ka waxaa la leeyahay inantii soo dhashay tii la socotay buu ka shukaansaday hudhiyo la tegey waa toddobaatan jir waxna islama hayay dawu curdan dhalinayaa un moogta wuxuu yidhi baydarida sanifta kuma bacay beeshe heestii adeeruu xilka adeeruu da'daa bugudi marka waxa weeye waxa lumay waxay soo haanshihii kalgacalkii iyo muxibadii iyo qiimeyntii caarka ninku ee la isku hayay ayaa lumay een waxyaabaha af Soomaaliga aad aan uga helo dhuuntaan islaah ku dhufu koonay ayaa waa arrinka deg baan islaahaa anna dhuuntaad qabsanaysaa moogta dhuuntaan islaah ku dhufu aan soo kale qoshaaga iska garaaco hebel ha qosh bu garaacanayo waan iyo maxaa ninki qosh waa yaa waa bila amal ha god buu ku jiraa wabsaaradaysay ama subid koona inaad barbara laabta lay saaray maxaan sameeyaa barbara laabta lay saaray yani waan kuluuhay oo waa marka waa af Soomaaliye roo kale araga moogtay inta ku yimaada koona waan maanta niyo noloshiba gas ii siisayo maxaa dhacay way ga maratay soo meel kale ka mushaaxaysa yani wax weeyaan anigu waan soo qaban waayo niman kala adeey noloshi helayo yani af Soomaaliga ay waan ka helaa moogtay soo baxay imko waa iska walaa buray u badan taargay soo badnay abdikoodo hataan ku raahdo maxaad xiisaysaa mantaad wadanka joogtaa jeceshahay markasta inaad meeshaas amba waxaas ku mashquusho maxaad u dhalahay wallaahi waxaan xiiseeyaa Soomaaliya sharci leh
والله نيو البصر وح ما حيسيو بابور تا وح إصداف يشرع الله سمي يدل يردا اللي تهي يو أيا حيسيا وح الحيسيا روب كمر كدين ما أرتي سيره يبرم يو هل كم بربرم أرتي أوب حنا إيه بجنجا أنت هذه اللي بيقع تشيل أنا سير نمعادي وضد كاجا توحيرو أوشي إيش مبريه هالكن ده هالكن ما أعرف سير سبب درج كبير يو دوح المجلس هاي كله هالكن بين لين عبر برمك هذا كعديو توحي ذي رين مخد نفته هو سنين تكال بتيه رالك تو ده إلهي بتيه سد يا حبض جيت فوتش سنة كهوري على نم تاسد عوشة يدعون يسد عن جيلاس نمعادا إلى هاي سير أبرا نتشعلها آدي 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 آدي. واحد تشعل هذا غروح بدن رنتي. غروح بدن لأنه تشعل هنا هذا تشعل أركيد ده ودك هنا كله ليه الدمر كنا دمر كسومال دمر كقوم حنا دمر كمتشرو. إن شاء الله. أركيد هاي تسول اللي بستان وتضع عشية على سومرا سومرا درك. سبحانك يا عديم. غروح لمد بدي أحكي الله في وتميدك تكل. يا سلام. أين هذه المروكتي سبحانك يا عديم. عبد قالوا، بل أنت واحد صدق كنيمان، نسي ده وقال قايل بدنو شيك بدنو، ولي تعايل يودن كاسي ده كل حاسس بابا تويا لتهي، تعايل هذا دي بالكوارن، تعايل كروح وقبل كاي شكيني، بري بودات عن هاي هاي أيان أنا ماشي فرينا أصحاب أنا هاي وحمر، أي واحد تري أني ما تيجي تطلع عن بالله في سيا. قولاً عرري قولاً بكارات تجي قولاً لبتش وانو عم بقى شو يبيه هرت كل اللي لبتش وان وقع هاي شن دقيقة بير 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 مساس هول دقي بحر وضب بسيل موقتي أنا جو حنا سوق هذا يقول لو حن كم يهم سن إن أنا الكون تيا حبض بعد توتين تي لشرعية دي اللي دوقت شري شو نتيا حبض يرى عصب بولان انت كم كسي سي الله بلا قفصة تنبني في سنة إلى الله إله يا شعير كاس وحن كلو كاجي شكيني يا إلا شنتي أبارة ميلة هذا من غرقو ذي تيجي. كوا والله جم غنادو غرقو يسكت فري بو هذا. هل كاسة فري ستي أنا ممكن سهر شيء ده. والله أنا بيك هو شيء. دل اسمه تعبين تشرين يسدني مكية واحد يمت تشرين. عرفت إذا جوا دايو دمين هذا دقائق هي سنك هذه يندي هذه. إنت هسي ده كاهي. مرد بان تشرين يو وكان الله يركي وغرقو يهور فهم الله يركي الله ها. أفر إري اسمه أنا نورن جبر ده أفر إري. بس أنا تشرين وأروح تنو إنت أنا قبل كده عين. عشتك. وأنا صوب بحى مجال اليوم لا جوان نحى شو وشنتي يبركي صباح نمو وعلى عيد صوب بحضي أنت روح عن قبلي ندي واحد فلان يسمعنا نورن على عيد واجي يدين بريبة هي ما يصير هكا وفريدة أنا هكا وفريدة نس إيجيني إيه ده موبايل لقوا مشغولة ما تشيلنا كل بريكور يروح حشرت ما أرتي لقوا ريح يبوها موقتي ها مركا هالك أنا ده شو لطين تو سبك قولي يستك سريت أيها بقى إيه مادي يفيديو كول كم كاسها هايو حسابات كني ميتشرين وحاول ووالد عصيد وهو بارودي تيهور ما نورك هيد ما في عن إيه إنتو مرك كاير تكتي مرة بس تاوي رك عدد عديد تدا رك تدا ونسي هيا هاي ده ها إما كانوا وادي أكيد والله ما بلغت وا يعني إلا نيويورك هار لما داون إيسا وادي أكيد كوبا هيسير ودي ما أرجع مكار هيس أو إلا هالكلمة تي هيا هاي هرت سؤال بقى بدي حسوس السيبا أجوران بيلو سنة إن مر مرة حنارك هديش هذا قف نعني تكون دكين أقول كله كله يو كل با ما قبل هلا ما تينا دويدي سل لكن وريه خطر هوا دويدي سي فنانين تسمعه إنه موسيقى كيسمعه إنه وحن وردك كيس سمعها هسو وأفسمع لجيني يا مسديني يدك كيني كوه حمية يتبلا أنش حد يكو هسا أما كبلا أنش حكو هسا أيان هذا ورد واحد واحد يجي ويا. إيه نص حد. نص حد دي كريس كده أي وادي عكيم كده إن يروح الله بقى ريس ميل قوني أبوان يسقي حسن قلي أبوان ما هو ذي هذا سبحانك يا عديم ده. ميل ميانا ذي كده هذا أنا وصل يا بيت بينا والله بكعي وركده وحي هلا ما يابي ده محاك وهلا بموي ده بحاجات إيه ويعني وحي أبا هلق كيد ليه بكم تاعي. أي قيم هدي أنا حبنا هاي قوي قمان كمل الرجال نيك هو حنقول يا ميانا إمك عاركي هالكي جيين على الحين. فناني تاني هرة، يا فناني تندم به، وأنا كسر رجيم تندم به هساس سمي أبي هسيا، إن أنا هسي إن أوردر ككل دقيقة هبو مثلا حكينا يا، مي أنا واحد ولا ما تكش حكينا أنا هين. وين تايم أي؟ ما عود كيسو كل يبيني يا،
إلين هيسي سبل تركيا دي كم با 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 كحيسين سهست كورا يعني واسدي رجودي لين دو مركي موت مركا كاحون الدوفار كابان لي واركتشو جو كدادي نكيرنو دي بايا غير كيو جمد يجو خبصة دون توجو قلقلو توجو قلقلو إلين قاد ميانو توجو حشاين يا كله أبوانين وباودي بتفنانين تا كوا سان أنا أقول لي واركدا يا هبلها وحن هودي بنا كنتي يا جبدي أيان سو قارني هل كان نقطع ونسان وإستار تي في مقالة هركيسة عبد كود كنتي يا جب جنانتك حتى أنا بقري كسيو رق الصوماليات حد كله تليل هاي والله هو سؤال ولكن رق الصوماليات تلدو دوا وما مدي رو عم بدناين بع مركو جوه ريسا وأدي قال كيم كجور كانوا قيمة بيله أو رجيت دمروا حلاقة دي قايمة كا فاشيون أو كله ستايل وين جور سنة أو كله وأينو نوكي سويدي ما حد جور سنة ما حد كجور سنة كو ها إن تهذا كله رج واحد هذا لا بن جور سنة ستة بن جور سنة ورتن هراء كنا حنا هذا كنا حسوبة كاسنا وولد ما تد ألف كوا هالكيسة لكن ما حنا عمرك هو رسالة وأين الشرف يقيمة عضوية شجع ود جور يكون شوكته وأيني كبر وابك حاجة مدناطة هدي جودي هذا سيدانو قالي هدي عارون لشين هذا كده لي هدي بهدي لين تنا هذا كده لي وين ما أنت تقول سني سوى كوك روح بالله تاين الطائرة وحدي سيد تبع هدي ورور إسا كسيدانو قالي وادي أري لا هيك عشرة أو كوك وابنو تاين كلا هذا حلال هاي استحاران سبحانك يا عظيم هل إيمان جوري جاجة وأي أبد كسوه ده من حاران وحلالا عروت السي حلال لما جرى سعي كتير جوري جاجة وهم اللهم قيمة هالجبر دعاء الله هذا إن أنت الصومالية قيمة هي على ورجل الصومالية دول ما الله هذا يا قيمة هي إن أنت الصومالية دول هذا هي سي قولي بعدك كنت هو يا بعدك كنت ميلا كو كرت بعدك كنت ميلا ما جاي مز أو ميلا ما جاي مز سبيا أي كل هذا يقول لك تعالي بعدك كنت أنت هذا أنا تسيني هو يريني سكتوك سبيت هذا كذا حق قنين كل يبغى واحد سكاه تكحر يب بوق يبلاي إن كل هذا إسك قنين سنو وكده إن أنت هاي العرضن دارين يسوع هبل هذا سو ماله إنه حنا لها جورجين نشوف قبل جورجية ذا يأوبد كده أيه كوك روح بدن تاعي لبده ده بنو حنا وري الله يكبقه بلو تهر كم وابو واسعون إنسان وابل سلاده وين تكده وربل إذا أنا ده بالتوش قبل ده أو تصبح وكله حتى لا تقو مساج كجيو الله يكبقه بالدين تكون دقة كريه أو دبل هلا سكوفير يا قيس كيده وناكي قال قالكي عبد كذا بس أدي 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 بدو ما حسن تاي إنك استطعت سفرة تاي بعد يدا دمان تي في جويس كتبا ما حكولنا هاي سفر ونعكسن آخر قبة تاركت عبد قاد إنت هسينا جاك تاي شنير كيغا سقرح بدو نوجدوه أرسمه أدبو ما هسي هاي كذا باء يكلن حيصله